madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyay marxuun General Cabdullaahi Cali Mire Carays warbixinta warkaasi waxa inoo haya wariyahena Maxamed Cabduqaadir Silfar الله نحرسه جنرال عبد الله علي ميري عريس oo shalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aas qaran lagu sameeyay duleedka waqooyi ee magaalada Garowe waxaana aaskaasi ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee Puntland madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo hadal kooban ka jeediyay aaska qaran ee loo sameeyay marxuumka ayaa waxa uu mar labaad uga tacsiyay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland wuxuuna ka dalbaday inay iska cafiyaan marxuumka haddii ay jirto cid ay wax kala gaareen Bismillahir Rahmanir Rahiim Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waxaan taaganahay waa qabri laba arrimood baa halka munaasab ka ah inaan u duceyno General Cabdullaahi in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu qabrigiisa u nuuriyo dambigiisa dhaafo jannadii firdawsan uu geeyo annagana in cibro noogu noqoto Ilaahay uu noogu dambi dhaafo xaadiridaan aan soo xaadirnay waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala u rajaynaynaa in uu maanta jamcan faraha badan isu yimid ugu naxariistay salaadii janaasada iyo ducadii loo sameeyay eheladii iyo qaraawadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynaa in uu Ilaahay sabr iyo iimaan ka wasiyo wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland taariikhdu way xusi doontaa annaguna waan xasuusnaan doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta oo la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaar ah u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah wixii inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiyo qabrigana oo naxariis ku siiyo jannadana oo naxariis ku siiyo assalamu alaykum Maxamed Cabduqaadir Silfar Galmudug TV